kulanti wanaagsan saaxiib yaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan janaalkayga subscribe saar like share iyo comment kama marno marka koowaad aan ku bilaabo arrimaha ganacsiga aflaanta ee loo yaqaano box office marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa si gaara filimka lagu magacaabo Narkanda Bravai ee Thala Ajit Kumar hogaamiyey ka yahay muddo 4 maalmood ayuu ku sameeyay ganacsi aad iyo aad u weyn filimka Narkanda Bravai ayaa wuxuu soo xareeyay ganacsi ahaan 16.15 karoor ganacsigiis dibad iyo dalka markii la isku daray muddo 4 maalmood wuxuuna ka sarreeyay intii la qiyaasay oo ahayd dabcan inuu keeni doono 10 karoor Thala Ajit Kumar filimkiisa farin ahaan laga helay wuxuu haatan hubantii noqonayaa hit dhamaystiran mashruucaana toddobaadkiisii koowaad ayuu dabcan ku gaaray doonaa darajada 100 karoor ajid wuxuu heystaa guul la xalla markii loo eego bilowgii sanadkan oo la imaaday filimkii Fis Wazam lixda bilood ugu horeysay all time blockbuster noqday ama ganacsiga ugu weyn filimka sameeyay dhinacaasi Tamil Nadu marka Narkanda Bravai ayuu hadana ku qabsan rabaa tiyaatarada filimka Narkanda Bravai Tamil Nadu wuxuu ka keenay 48 karoor gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 2.68 karoor gobolka Kerala wuxuu ka keenay 1.72 karoor hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 65 lag suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 12 karoor iyo bar wadarta guud wuxuu soo xareeyay 65.15 karoor Thala Ajit Kumar waxaa la hanbalyay mashruucii Narkanda Bravai wuxuu noqday mid si weyn u ilgaray hadii Ajit Kumar uu farxad heesto saaxiibkiisa haliyeega weyn ee lagu magacaabo Nagarjuna farxad ma heesto sababtoo ah filimkiisii Manmadudu 2 oo ila jilisay Rakul Brood Sinha ganacsiga laga filay ka hoose ayuu sameeyay ama si gaabsi ayuu ku bilaabay waan ka xunnahay Nagarjuna filimkiisii Manmadudu 2 wuxuu keenay 14.18 karoor saddexda maalmood ugu horeysa ganacsigiis dibad ii dal 8.30 karoor ayaa kooxda ajarada qaybiyan ka heleen wuxuuna u muuqdaa mashruuc guul daraysan raa sababtoo ah film Nagarjuna hogaamiye ka yahay in 3 maalmood 14.18 karoor ku keeno waa wax aan laga filaynin waxay ahayd dabcan at least 20 karoor iyo ka badan oo ka tilaabo wuxuu ku fiican yahay filimkan Telugu dulwanaan loo yaqaan Nizami Andhra Pradesh xarunta Telugu ka yahay 10.16 karoor halka US uu ka keenay 1.16 karoor Karnataka wuxuu ka keenay 1.70 karoor dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 9 lag waan ka xunnahay ninka lagu magacaabo Nagarjuna filimkiisa Farantisa la amaana Manmadudu 2 wuxuu ku socdaa mashruuc ahaan inuu fashilmi doono bal aan eegna markaan arimaha ganacsiga Bollywood ka hadii aan fiirino filimkii Jabriya Jodi ee hogaamiyaha ka ah Siddharth Malhotra iyo Pranithi Jabra ayaa gabi ahaan fashilmay wax la qaadan kara maaha film Siddharth Malhotra hogaamiye ka yahay in saddexda maalmood ugu horeysa 11 karoor uu keeno jimcadii wuxuu keenay 2.75 karoor sabtidii wuxuu keenay 3.75 karoor axadna wuxuu keenay 4 karoor iyo bar mashruucaan 11 karoor soo xareeyay waxaana muuqata wiilka lagu magacaabo Siddharth Malhotra waayihiisii fankiina u dhamaan rabto filimkan gabi ahaan wuxuu noqday mid fashilmay sidoo kale aflaanta wiil tiyaatarada saaran ee ganacsiga sameynaya waxaa ka mid ah filimka Super Tierti ee Superstar Hartig Roshan hogaamiye ka yahay mabaha kanaa toddobaadkiisa shanaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 3 karoor iyo bar wadarta guud filimkan haatan wuxuu marayaa 144 karoor iyo bar wuxuu filimkan wiil u hardamayaa sidoo uu ku gaari lahaa 150 karoor inkastoo dabcan mashruucaan culays kale kulmay in Khamiistan tiyaatarada la wareegi doona filimada Mission Mangala Akshay Kumar hogaamiye ka yahay Badla House oo Jana Balam hogaamiye ka yahay haddana ninka lagu magacaabo Hartig Roshan filimkiisa uu sii socon doonaa hambali ayaan leenahay Hartig wuxuu la imaaday film haatan ku dhawaad bil tiyaatarada saaran sidoo kale filimka Hollywood ka The Lion King asagana waqti qurux badan ayuu ku jiraa filimkan uu soo gashay toddobaadkiisii 4-3 maalmood ugu horeeyay inuu keenay 6.25 karoor wadarta guud haatan wuxuu marayaa filimka The Lion King 148 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya sidoo kale tan 150 karoor uu ka tilaabi doonaa ilaa 155 karoor ayuu ku istaagi doonaa mashruucaan blockbuster ka halkuu ku dambeeyay filimkii Fast and Furious Hobbs and Shaw hoos u dhac weyn ayuu sameeyay toddobaadkiisii 2aad 3 maalmood ugu horeysana wuxuu keenay 9.25 karoor mashruucaana 7.5% hoos u dhac ayuu sameeyay muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay filimkan 6.12 karoor waxaana muuqata dabcan 7 karoor inuu ka gaabin doono kana waa mid guul dareystay ama below average ayuu noqon doonaa ama mashruuc guul dareystay waana ka xunnahay sababtoo ah lagama filin filimka Jason Statham iyo sidoo kale The Rock inuu gudaha Hindiya ku fashilmi doono Kangana Ronald filimka The Judgmental High Kia asigana waa soo ilaada ganacsigiisii toddobaadkiisii 3aad wuxuu keenay dabcan 3 maalmood ugu horeysa 1 karoor ayuu keenay wadarta guud filimkan haatan wuxuu maray 3.98 karoor oo wuxuu ku istaagay 3.4 karoor waan ka xunnahay filimkan ganaar no judgmental high kiya oo Rajkumar wala jilay asigana flop ayuu noqday sida caadiga today in history maanta kale in walaan taariikhaan aflaanta soo baxeen 12 agoosto maxaa diiwaan gashan 12 agoosto 2016 waxaa soo baxay filimkii super hit ka weyn noqday Rustam ee Akshay Kumar ku xarakeeyay kaasi oo soo xareeyay 124 karoor oo maantana u dhigma 3 sano kadib 126 karoor Rustamna waxaa lagu qarash gareeyay dabcan 73 karoor
وقت عجلتها قيمان وحكيها لما عاش حقن لحدن يكون قرار إبرة يكهن فيلم كان أكشي كوماري إلينا ديكروس وجاميال كأهين رستم وحاتيك دوغستين لبيت 2 مليون لح بقول أفرتين لبكون أوقفود صدق كلامان تو كلو حاسو بح فيلم كعان كمانجل باندي درايسين وأمر خان سمين نصيب درب مشروع عن وخن نقض فلاب إن كستو أفرسن وأمر خان وقت جزنا لشي سوق قلي فنك أمر خان وحكو لين راني مكورجي إيه صدق كلاته كبر الأمة عا أميشا باتل إجلايال كلاته إنجليزي هذا مانجل باندي وحصو حري لبعتنا تتبدل بيع سديتني لح قرار وما أنت ذا أقولي متسديتني سدح قرار مشروع عن صدني تتبقى قرار وقرش كري أو تبان قرار قصارى على جل كل مي كواحد عجلها قيمة إنه حكينا أفر يتبان قرار سدح درتيد فيلم كمانجل باندي وتيجي دوغوستين سديت مليون وقفود وفلاب ما أنت كلو صباح لبي تبان كأغسطس لبكون إيشان maanta oo kale waxa soo baxay 12 August 2012 ama 8 sano ka hor filmka Arrection oo ay wada jireen dabcan Amitabh Bachchan, Saif Ali Khan, Deepika Padukone iyo Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaan door filmka Arrection wuxuu noqday flop ayuu noqday markii la fiiriyay in 4.89 karoor uu keenay Arrection sidoo kale waxa lagu qarashay 13 karoor waxa tigid u goostay 6 milyan oo qofood lacagtii 4.1 karoor uu keenay filmka Arrection maantadan waxay u dhigmataa dabcan 6 karoor ayuu u dhigmataa sidoo kale maanta oo kale waxa soo baxay filmka lagu magacaabo Mahenjo Daro oo صباح لبي طبعاً كأغسطس لبا كوني لحي طبعاً هرتك راشن أي أسمية فيلم كان يجوانا لأومك عبوجة هجزي فيلم كان وحاكوتون تي فيلم كي رستم يأكشي كمار هجاميها كاهاي مهنجة دارا وحو نقض فلاب أسيقو كنتني سدح كرار سوحري ومان تدان أوليق متل لحدن كرار مهنجة دارا وحا تيكد وغسطين لح مليون وقفود حال وغرش غريب بقول صدن سديد كرار سلم إذا مهنجة دارا وكوحد عجلاتها قيبين وحي كهلن لبعتني لح كرار يبرع يكهلن maanta oo kale sidoo kale waxa soo baxay filmka caanka ee Enemy of the K oo soo baxay 12 August 1994 waxa wada sameeyay Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna Jee Jawla iyo Qadar Khan Jilayal kale Enemy of the K wuxuu noqday flop oo daawashadiisu waxa ka soo wareeshay 20 sano ka hor wuxuu keenay 3.93 karoor lagu qarash galay 2.8 karoor kooxda cajaladaha qaybana filmkan lacag ka lumtay maadaama hal 2.6 karoor ay ka helan oo lama 3 karoor ku dhawaad ay ku iibsadeen Enemy of the K lacag 3 karoor soo xaray maanta waxa uu dhigmataa 19 karoor mashruucaan waxa tigid u goosteen 1 million 904,000 oo qofood sidoo kale maanta oo kale aflaan soo baxay waxa ka mid ah filmka Ag oo Govinda uu sameeyay gabadha Sonala Badri lagu soo caanbixiyay Govinda iyo Shilpa Shetty Sonala Badri Shakti Kapoor ee wada jira filmka Ag wuxuu soo baxay 12 August 1994 Ag waa flop markii loo fiiriyay inuu soo xaray 3.21 crore hal 3.85 crore lagu qarash gareeyay laakiin kooxda cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen almost lacag 2 crore ka badan ah hal 3.7 crore ay ka heleen sidaas ayuu flop ku noqday lacagtii 3 crore uu keenay filmkii Ag waa hadda hadda waqti laga joogo 25 sano ka hor waxay u dhigmataa content karar oo aan 5 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen intaas aan kaga gudbeynaa aflaanta maanta oo kala soo bixin today in history aan la wadaagayney maxaa akhbaarada ugu dambeeyay ugu waaweyn waxaan aadeynaa konfur hindiya big news ayaa lagu dhawaaqay Vijay Devragandi jilaagi filmkii Arjun Reddy sameeyay oo Shahid Kapoor dhawaan ka koobiyay filmkii Kabir Singh waan ka xunnaa filmkiisii ugu dambeeyay Dear Comrade wuxuu ka noqday flop laakiin taasi niyajab ma uusan ka qaadino markaan wuxuu la midoobay blockbuster director ama director konfur hindiya ugu saameynta badan dhanka Telugu waa Bruce Jagannath kaasi oo ugu dambeeyay Smart Shankar blockbuster weyn noqday Bruce Jagannath wuxuu nafta ku soo celiyay wiilkii ahaa Rambo Thini oo filmka Smart Shankar uu sameeyay blockbuster noqday markaana Vijay Devragandi ay wada midoobeen Vijay Devragandi iyo sidoo kale Bruce Jagannath oo midoobeen wax weyn ayaa laga filan doonaa goynka wixii saaxiib badan Bollywoodka waxa ka mid ah Hamali number 1 waa soo laabtay waxa loo jeedaa faran dhawaan ayaa dib u sameeyay filmkii Govinda uu ku xarakay almost 24 sano ka hor waa Koli number 1 dib ayaa loo sameeyay maantadan waxa laga soo bandhigay aragtiyo kowaad ama waxa loo yaqaan kaarto faran dhawaan Sara Ali Khan hoggaaminayay filmka Koli number 1 remake sidoo kale tan waxa darkay David Dhawan oo faran dhawaan abis ah salaamide barash la walaa filmkan ku jiro amadi ayaa ku jiray jilayaal badan jadwalka ugu horeeyay dowista filmkan todobaadkii hore waxa laga anbaqaaday magaalada Bangkok ee dalka Thailand hadaba David Dhawan filmkiisa aragtida koodu ka soo marnay Koli number 1 hadal heenan caadi heenay abuurtay faran dhawaan wuxuu iska dhigay Govinda meesha taagan waxaan lagu soo xarnay kaartada in filmkan uu yahay midkii 4 sanad ee uu director David Dhawan sameeyay nasiib waxaan leenahay faran dhawaan iyo Sara Ali Khan oo mashruucooda la daawan doono 2 May 2020 ee la daawan doono qaaniga Bollywoodka John Abraham ayaa wuxuu abuuray murankii uu hoganaayay kadib markii uu shaaca ka qaaday inuu akhriyo kitaabka Qur'aanka intii uu duubista filmka Butler House uu ku guda jiray John Abraham ayaa matalay doorka ninka lagu magacaabo sargaalka Sanjeev Kumar Yadav oo ah sargaal noloshiisa dhab looga hadlay kaasi oo ka howlgala Delhi kana tirsanaa booliska Delhi wuxuuna dabcan sameeyay missionka caanka loo yaqaan Butler House asigoo dabcan guri ku weeraray qol argagixisa oo uu dabcan toogasho ku dilay kiiskaasna ilaa iminka lama yaqaan qaabkii uu ku soo idlaaday hadaba director
Michael Advana ayaa filmka Butler House sameeyay waxaana tiyaatarada la saar doonaa Khamiista oo 15ka bishan August ah. Hadaba John Abraham ayaa xaqiijiyay inuu akhriyay kitaabka Quraanka ee director Nikhil Advana ayaa ka dambeeyay arrinkaas. Waxay dhacday kadib markii ogaadeen intii ay baaritaan wadeen doobista filmka Butler House stationkii uu ka howlgalay jiray ninka nolosha filmka laga matalay Sanjeev Kumar Yadav xafiiskiisa inuu yaalo kitaab Quraan ah. Sidoo kale Sanjeev Kumar Yadav wuxuu akhristay kitaabka isagoo aayado badan oo Quraanka bartay si intii ugu guda jiray missionkan dabagalkiisa. Hadaba John Abraham oo raway filmka Butler House doorka uu ku matalay mid xaqiiqo inuu noqdo asigana wuxuu sameeyay inuu kitaabka Quraanka akhriyay. Sidoo kalena wuxuu sheegay aayado badan oo Quraan ka mid inuu xifdiyay. Hadaba doodda ugu weyn Hindi ka taagan waxay tahay John oo dabcan nin Kristen ah inuu kitaabka Quraanka akhriyo waa dabcan taas la isku heystaa iyo sidoo kale qaabkii kitaabka Quraanka ay ula macaamiltameen John oo ah nin Kristen ah iyo sidoo kale director Nikhil Advani oo Hindu ah. Tan waxay abuurtay markaa walaac xoogan iyadoo maalmihii ugu dambeeyay soo filmkan ay ku dhignaayeen maxkamadda sare ee Delhi oo diidanayd in la sii daayo filmka cabsi qabo missionkii Butler House iyo sidoo u dhacay fariin qadan in lagu gudbiyo oo dad badan ay kiciso ama arrimadii ay abuurtay John Abraham hadalka uu ka hadlay asigii director Nikhil Advani oo inuu kitaabka Quraanka akhriyay dood badan ka dhalatay waxaan laga yaabaa dabcan sharaxaad badan in la weydiin doono. John Abraham waa dabcan nin Kristen ee sida la xaqiijiyay asalkiisa ahaana wuxuu ka soo jeedaa hooyadiis markii la fiiriyo waa reer Bershiyan waaye aabihiisna dabcan waa Siriyaan oo dabcan asal ahaan Kristen ah oo dhinacaasi gobolka Kareela ku dhashay. Marka John qoyskiisa ayaa asal ahaanba ka soo jeedaan Bershiya iyo Siriya ka soo jeedaan laakiin gudaha Hindi ayay ku dhasheen. Asigana waxaa la oran jiray magaciisa Farxaan laakiin markii uu Kristen noqday ayaa dabcan waxaa loo bixiyay magaca ah John. Dadka muslimiinta Hindiga waxay leeyihiin John xadgudub ayuu ku sameeyay kitaabka Qur'aanka ah waxaana laga rabaa tafaasiil inuu ka bixiyo ama sharaxaad. Qaabkee ayaa loola macaamiltama kitaabka ayaa dabcan u baahan leh sharaxaad badan in laga bixiyo waana dood xoogan gudaha Hindi ka jirta. Guud ahaanna barnaamijkeenni afankii caalamka maxaa ka cusub daawadaasha qiimaha badan intaas ayaan ku soo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.